urur bulsheedka maamul wanaaga iyo horumarinta gobolka cagaaran ee Kabiley oo inta badan ka shaqeeya daryeelka dareenka damqashada dadka danyarta ah ee ay maanta haysto xaaladda nololeed ee adag ee urur bulsheedkan ay ku midoobeen oo qaasha dhalinyarta haweenweynaha dhalinyarta iyo ganacsatada gobolka Kabiley oo ay dhexda u xidheen sidii meel ka soo wadajeedsan lahaayeen horumarka gobolka iyo sidii wax loogu qaban lahaa baahiyaha ka jira gobolka ee saameynta xoogan ku yeeshay dadka danyarta ee ayna maanta idno maqnayn urur bulsheedkan oo iyagu ah si hawlkarnimo ka muuqato ugu dadaala caawinta dadka danyarta ah iyagoona inta badan caawimada dhinaca tababarada iyo caawimooyin kale ka hela hay'adda Global. Urur bulsheedkani oo maanta munaasabad ballaadhan oo bilan oo si boqran loo saagaasimay isla markaasina u reebanayd sabootinta iyo shaacinta dugsi farsamo gacanta ah oo loo sameynayo dhalinyarta magaalada Kabiley iyo xarunta gobolka Kabiley. Gudoomiyaha urur bulsheedkaasi mudane Ibraahin Cali Xasan oo safar ku tagi doona dalalka France iyo Jarmalka si sabootiyo iyagoona Ilaahay uga baryay inuu si khayr qabta ku tago kuna soo noqdo, waxayna urur bulsheedkani qurba joogta iyo qulqul joogta reer Kabiley ku baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha dugsiga farsamada gacanta ah ee loo dhisay dhalinta magaalada ee maanta bila camalkaasi uga helaan fursado shaqo. waxaana uqaashi salaadintii haweenkii iyo dhalinyarada ururkani hadaladoodii ka mid ahaa. ururkani wuxuu ka kooban yahay haweenka, dhalinyarada, uqaasha, maxay ahaytay culimadiinka iyo maxay ahaytay ganacsatada ayuu ka kooban yahay, wuxuuna ka shaqeeyaa danta bulshada Kabiley. taasoo inuu maanta aynu muddo kooban aynu kasoo shaqeynayna oo aan badnayn, laakiin maanta ujeedada iyo mabda aynu isugu nimiday tahay inaynu maanta dad wax qabsan karaya oo meel qura maanta wax ka wada qaadi karaya aynu nahay ayaynu isogaanaadaynay bulshadii. aynaanu ku rajo weynahay inaynu maanta ujeedadan aynu isugu nimid aynu ka midho dhalino, taasoo ah aynu qabanno iskuul. taanu maanta shaacinayna waa taa iskuul farsamada gacanta iyo maxay ahayd aynu ku shaqeyno oo aynu ku soo kobcino dadkeena danyarta ah siiba dhalinyarta maanta waxbarashada intay dhamaysteen aan maanta jaamacad intay ka baxeen aan shaqooyin haynin oonu shaqo abuur ugu raajeynayna inay halkaa ka helaan. waxaanu doonaynaa oo kale inay nagala qayb galaan dadkeena dal iyo dibadda inay naga soo caawiyaan oo nagala soo qayb galaan oon maanta iskuulka aynu ku baaqnay inaynu wax ka qabanno. talabaad waxaan ku rajo weynahay dowladda oo inayna siin doonto maxay ahayd danta guud oo awalba iyagu bixin jireen dankuud ay bixiyeen jirto. waxaanu ka codsanaynaa iyaguna inay danta guud ay nagana siin doonaan, aanu aadna ugu hambalyeynayna iyagana. midda kale iyagu waxay noo qabteen dowladdu hadday tahay sharcigii aqoonsigii inagoon haysan aqoonsigii bayna siiyeen aynu ku shaqaynayna maanta urur bulsheedkeenan. maanta waa kow urur bulsheedka Kabiley oo maamul wanaaga ka shaqeeya oo danta dadka ka shaqeeya oo danta dadka daciifka ee danyarta ka shaqeeya oo aynu maanta ku doonayno inaynu horumar gaarsiino. aada iyo aada waxaan usoo dhaweynayaa dhalinyarta oo qayb libaax ka qaadatay bishii Ramadaan. aad ka loo soo agaasimay oo ujeedada ugu weyn ee loo soo agaasimay ahayd inaan sii sabootino gudoomiyaha urur bulsheedka iyo horumarinta gobolka Kabiley Ibraahim Cali. horta ururkayga waxa uu ka shaqeeyaa horumarinta iyo maamul wanaagga, waxa weeye wax fara badan insha allah waan rajaynaynaa wax fara badanna way noo qabsoomay, laakiinse ujeedkaygu maaha intaa aan qabanay qanacsanaan aan ku qanacsanay intan hankaygu insha allah uu kooban yahay wax fara badan waan rajaynaynaa. waxaase ay tahay Ibraahim waxa weeye mishiinka ama dhaqaajiyaha koobaad ee ururka kan. waxaan rajaynayaa insha allah hawl culus ahaa nagu soo banaanaatay. waxaan rajaynayaa insha allah inaan intii ilaahay nala ilaahay aan ka rajaynayno ilaahay nala qabto dhammaanteen. inta kale ee joogtan waxaa looga baahay inuu nool baalaba dhexda isaga xidho oo uu u hagar baxo horumarinta iyo waxyaabo fara badan oo ay tahay inaan qabanno ka dhalinyar ahaan. insha allah waxaan rajaynayna anagu inaan wax fara badan markii hore kolleytoole saluwaas ka jiraayo qof walbaalaba waxbuu dee raajicinaya mase suuro gasho waxayse tahay inaanad qancin ilaa iyo aad gaadho ujeedka ama yoolka aad leedahay. insha allah wax fara badan waan rajaynaynaa inaan qabanno, inaan gacmaha isqabsanno waan rajaynaynaa. ururkan waa kii ugu horreeyey ee nooca kan ee laga qabto maxaan somaliland kii gaaray lahaa wuxuunbaa ehel iyo dad nimkaana faqaane si waxyaala arkaya na midayso ujeedo. halkaa waxay nooga cad inaynu inteenana nahay dad is-ujeeda doonaya inay wax la qabsadaan. ahay dhalinyarta ururka urur bulsheedka maamul wanaaga iyo horumarinta gobolka Kabiley gaar ahaan dhalinyarta hablaha
anagoo isku xilqaanin aan dalkayga ama gobolkayga ku soo kordhino anagoo aan ku bedelaynin qabiil aan ku bedelaynin xumaan laakiin aan ku bedeli doono insha Allah aqoon waxa xifad aan u leenahay Ibrahim Cali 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 Hassan ah qof nagu qaliya taariikhda gobolina qori doonta insha Allah mugii miisaanno nagu leh hadii la heraalo kana waxa Ilaahay uga barinayaa inuu sinow qabto u geeyo halku rado waxaan rajaynaynaa dhamaan jaaliyada ku kala nool caalamka ee ka soo jeeda gobolka Gibli inay ogaadaan in aan ahay dad isku tashaday gobolka Gibli iyaguna ay dadaalkooda halka joogaan naga qayb qaataan anaguna insha Allah aan halkan ka wadi doono wax inaan waxaan doonaynaa aan dabaqad hoose ka nimaano aan dabaqad soo wada nimaano oo aan ka saarno dadkayga faqriinta ah faqriga intii Ilaahay naga gar dhamaan Ilaahay waxaan ka baryayeen in noqono dad isku mideysan dad u jeeda mideyso dad meelkooda jeeda insha Allah dad aynu xumaanin midaynin dad aan kala xumayn dad iskuud caliyo culul calul fiyo dad aynu maarta qabiil midaynin dad Ilaahay dirti u midaysan Ilaahay dirtina dad caawinaya insha Allah waxa kala nu fariin farayna jaaliyadaha qurbaha qurba jooga reer Gabiley gaar ahaan reer Gabiley ah inaynu soo caawiyaan maadaama aanu afar tii group ee ay ka tirsanaayeen bulsho weyn reer Soomaaliland ama reer Gabiley baan ilaahdo bilaadan ku afar bay u qaybsamaan een uqaashi baa lagu jirtaa een aqoonyahankii baa lagu jiraa ganacsatadii baa lagu jirtaa een dhalinyaradii baa lagu jirtaa cid walba lagu jirtaa afar tii group ee ay ka koobnaayeen maanta waxaan u maleynayaa guul inay Gabiley gaadhay maadaama aanu afar tii group ee bulshadu ka koobnayd oo meel isku timiday oo dantii bulshada ka hadlaysa aanu meel isku nimnay alxamdulillaah rabbil caalamiin waa mid ilaahay loogu mahadceliyo een waxaan markaa ka codsanaynaa cidii danaynaysa horumarka gobolka Gabiley inay gacan weyn naga soo geystaan maadaama maanta halkan aan ku soo shaacinayno ama aan ku soo bandhigayno iskuul lagu baranayo farsamada gacanta mahadnaqayaas urur bulshadeedkan maamul wanaaga gobolka degmada Gabiley gobolka Gabiley oo bulshadii reer Gabiley oo aan u kala hadhin rag iyo dumar yar iyo waayeel cuqaal iyo cirhool dhammaan ahaan ay isku wada afkarteen in ay wax wada qabsadaan in ay carruurtooda tahriibaysaan shaqooyin u sameeyaan in ay tusaan in gacmahooda ay biyuhooda cabbi karaan in ay shaqayagooda samaysan karaan ururka isla gartay yaan Ilaahay hortooda ugu mahadnaqayaa bulshada weyn ee haween hormuud u yihiin Ibraahim odayow yahay taasaan aad iyo aad horta ugu mahadnaqayaa ururkani waa urur dhaqaalay waa urur dhaqaaqay hore ummad u dhaqaaqay qabyaalad ka sifaysan qaranimo iyo wax wada qabsi ummadda u horseedaya ballana isku wada marsaday intaasi inta ku jirtay iyo inta aan ku jirin way soo hilaaya si uu soo biiri lahaayeen waxaan ku rajo weynaa inta halkaa naga arkaysa ama naga maqlaysaa ee gobolka anda dalka dibadiisa ah ama gudihiisa ku jirtaa in ay wax wada qabsigu waa wax qaali oo wanaagsan in wax wanaagsan dhinac loo wada maraano way fiican tahay inay ku soo hiloodaan aan gacmaheena wax ku wada qabsanno dugsiga halkaa laga dhisayo oon xukuumaddana ku qabsanayna inay dhulka nasiin doonto caruurteenna iyo haweenkeenna iyo waxoo dhan oo anfici doona shaqada ugu qaban doono ballaaran oo lagu soo hirto in wax lanagala soo wada qabtaan jecelahay ibraahimna waxaanu ku sii sagootaynaynaa hormuudka urur hooyaan oo bannaanka looga baxaya isagana si sharaf leh ayaanu sii sagootaynaa ilaahayna inuu nagu soo dhabal celiyo ayaan ka rajo weyn ilaahay u baryana maanta bilowga ay Gabiley ka bilaabmay soomaaliland oo dhan wada gaadho gudoomiyahan ilaahay inoo soo dhabal celiyo rajoonkaa maanta uu u baxayna sidaa ku u soo dhisayna dee dacwadoodii ducaystay maanta isagu miyuu dhigmaa amena dadkeedii wanaagsanaa baa nahay ilaahayna haysu keenasto waxa cusub ee ayu bilownay ee wax tabadkaa ee daacadnimada ana ilaahay hayna la waxa xaqiiqda mawiy tantii shaqada soo dhaafay ee tantii ummadda kartay ayaa ka qiimo tii kale dunida ee weli kaliga ee shaqada ka istaqiimana ma ma hadda horta ee ilaahay ku garasiye baa ila soo dhaaftaan qabyaalad iyo yuu yahay iyo yahaydi waxa loo baahan yahay inaad ka bedeshaan oo tiraahdaan ma wax yeelu leeyo dulku idiin leeyahay saaxiibadu taraya adiga taas aydinna haddii wax yeelu leeyahay iska qabtate haddii wax tar leeyahay daydaysto saacad oo tomaa inaad wax yeelu leeyahay haa hataa ilaahaydi garisi waa nidi garisi laakiin waa halkan la gelay marka qofaro idin ka midaba waxaan doonayaa inuu dadka anigu ima ka shalayo inuu ku qaatay sadex qof
si kastaba ha ahaatee urur bulsheedka maamul wanaagga iyo horumarinta gobolka Gabeley ayaa noqonaya abid markii taariikhda ugu horeysay urur noocan kara laga aasaaso gudahaan bagiga Somaliland. Wayan la xaaji magaalada Gabeley ee xarunta gobolka Gabeley.